arkin adeer waa dhawahay balweyne labadaa ka jirto wax dhibaata uu kama jiraan dhibaatana maxamed cabdi waaray ku ah horena waa uu sheegnay dadka shacabka ahuna maantay sheegeen horena waa u sheegeen awlanaa ka tubtumi jireen maanta ayagaa ka tubtumay maalmaha soo socdana baama kalaa isaba joogaha ka soo bixi doona haddii alla idmo wax dhibahoo kale oo dulmiga maxamed cabdi waaray ari guud laawa ahaynuna kama jira balwey waa yahay guddoomiye xeer ilaaliyaha hirshabeelle waxa uu amray in lagu soo xiro arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa hirshabeelle horta xeer ilaaliyaba male meeshaa xeer ilaaliya qaranaa jooga anigana sharciga ay xiri kareen qof isuma shay xiri karo sharcigana dadka uu siman yahay waa waayo marka anigana hadda qof waa lagu xiray tiri maarag wax hadda laygu xiro sameeyana ma ogu marka mana jiraan warkaasna ma maqal adugu adigaa ii sheega waa gartay guddoomiye magaaladii beledweyne maxamed cabdi waare waa uu ku sugan yahay banaanbaxyo looga soo horjeeday hirshabeelle waa ay ka dhaceen dadka ku dhaqan gobolka hiiraan iyadoo loo danaynayo maxay kula tahay inuu xalka ku jiro wallaahi maxamed cabdi waare beledweyne asoo sharaf loo madaxweyne u ah oo lagu soo dhaweyn laha calamada banaanka loola taagan yahay inuu madaxweyne u ahaado jooga waa diiday waxaun ka raadinaynaa galabta uu ka helay haddaana belweyne ma joogee meel kaaba militaar ahoo gudiga qarkiisa ahoo baa halagalayn oo halkaas ahaa laga sheegayay cawadana mugdiyou kusoo galay oo meel luubi ahaa laga soo baxdawiyo halkiisa ha la lahay waxaunu meesha ku joogaa hadda walaha ku habboonayn qof mas-uuliyad sheegana waa gartay guddoomiye adigu qorshahaagu muxuu yahay aniga qorshahaygu waa nabad waa dowladnimo waa cadaalad waa talada reer hiiraan u dhexaysa dowladda soomaaliyeedna go-aamada ugu dambeya laga sugaa haddii allay yaa qaadanaya mas-uuliyadda haddii ay dagaalo ka dhacaan magaalada beledweyne oo dabcan shacabka ku dhaqan ay waxyeelo soo gaarto wax kastoo dhibaataa hore uga dhacay ama haddaan kadib ka dhaca maxamed cabdi waana mas-uuliyaddeena qaadana xilka qaadistii lagugu sameeyey maxaad ka leedahay mar kale xil laga qaadamo ma jiro xilka sharciga laygu dhiibay sharcigana laga qaadi karaa dastuurka hirshabeelle oo laygu soo magacaabayna sida uu xilka qaadista ku imaan laheed laygama qaadi xilka waa gartay laakiin guddoomiye haddii dabcan adigii aad ku sugan tahay magaaladii beledweyne maxamed cabdi waare uu qeyb ka yahay ciidamo taabacsanna ay joogaan dhinacaagana ciidamo ku taabacsan ay joogaan magaaladiisoo mar walba lama filan karo in dagaal uu ka dhaco maadaama xaalku uu cakiran yahay wallahi ciidamo maxamed cabdi waare taabacsan uma joogaan ciidamada amisom iyo ciidamada dowladda soomaaliyeed oo militariga ahaa amniga gobolkaana suba maxamed cabdi waarena xerar ciidanku hadda degan yahay oo ciido xawaal la soo geliyey kadibna waxaa ka dambeeya waa arki doonaa haddii alla idmo anuuna hadda meeshu ku jiro ku weerari maa cid kasta cid alla ciddii soo weerarsana maaha kastaba ha lahaatee inay iska difaaca diyaar u hayaan oo kaashana ee dadka reer hiira laakiin adiga haddii aad weerar qaadid ama lagugu soo qaado shacabka maxaadan u noqonaya may anu weerar ma qaadayo anu weerar ma qaadayo reer hiiraana ku qaadi maayo maxamed cabdi waare iyo mid kale midna weerar ku qaadi maayo dabeecadeega lagu yaqaana maahan waxa hadlaysanna oo maxamed cabdi waare hadlayana in dadka wax garan karaa ama dowladnimada ahlu ah ama madaxda soomaaliyeed ay ka hadashaan ogola la hadda madaxdii dowladda iyo sidoo kale dadkii indheergaradka ahaa iyo xildhibaanadii markii la wareystay waxay tilmaamayaan in wareegto maxamed cabdi waare adiga aad ku timid haddana aad diidan tahay in wareegtadii lagaa soo saaray aad ku baxdid bal arrintaasi iyo eedeynta lagu jeedinaya maxaad uga jawaabaysaa adeer horta sidii qofa wax garan karin haddii ilaad loo haysaahe sidii qof waxuu sheegay yaqaan sii la hadal waxaan ku yidhi magacaabista maxamed cabdi waare markii hore sharciga ay ahayd talay isku timid wareegtadoo kaliya waa isugu kulahay hay ha ahaatee wareegtada inuu horay layskuma diidan laakiin sharciga uu ku horay dalka soomaaliyeed u joog dastuurka hirshabeellena qodobka kontii sideedaad wuxuu sheegayaa madaxweynaha awooddiisa waa uu tilmaamayaa madaxweynuhu hadduu dalka ka maqan yahay in madaxweyne ku-xigeenka ku timo uu waxna magacaabi karo waxna ridi karo asaguna uusan magacaabi karin hadduu 10 kilomitr dalka u jiro ma baase maxamed cabdi waare warqadu ka soo qoray
aniga xilka laygu ma dhiibin marhadba baase layga soo qoray xil kale laygama qaadi karo midda kale anigu maxaad cabdiwaare mugaa ka leexdo reer hiiraa ka tashadeenoo maxaad cabdiwaare ilaa amar dabayo dowladda ku madaxayaa la shaqaynaya inaan naanay kadib ma xilka layga qaadaa ka hor intaan la shaqaynahay oo madaxweyne yahay oon amarka ka qaadanahay xaa xilka layga qaadi waay. Laakiin waxaan leeyahay gudoomiye Yuusuf Dabageed, marar badan buu xilkii Hiiraan soo qabtay, waa laga qaaday, haddana waa uu ku soo noqday, marar badan si nabad ayuu ku wareejin jiray, bal hadda maxaa keenay inuu si nabad ku wareejin waayo xilka? Aniga afar jeer ah in la dhiibo hadda ka horeysa waana laga qaaday, weligeena waa wareejinay, waxaan ahay ma dhihin shacabka reer Hiiraan iyo dadka waxgaradka ah in la weydiiyo u baahan. Waxa aan hadda ma wareejinaan uleeha waxaan hadda diidaan xilka maahane haddii laba sharcidaha layga qaade sharcidaha baa takoor layga qaadi jire qaarkiise aniga xil layga qaaday oo waa lagaa qaaday layleeyahay maba kuleeli qabow uguma haane waxaa kuleeli qabow ugu haayo dulmiga reer Hiiraan lagu haayo oo maxaa cabdiwaare iyo Cali Guudlaw ku haaya waxaa diidaana waa waxaas ina diidana reer Hiiraan kala toodaa waay. Ugu dambeyntii gudoomiye, maxaa kaaga qorshaysan xilka qaadistan lagugu sameeyey? Taladu reer Hiiraan ay u taallaa.